magaalada Nairobina nin Soomaaliya ayaa ku xaniman dhakhtar ku yaala magaalada Nairobi oo loo haysto lacag lagu daweeyay oo cadadkeedu gaadhayo $90,000 isla markaana loo diiday inuu dibadda u soo baxo ilaa uu lacagahaasi bixinayo warkaasi waxa inoo haya wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif Soomaalida iyo muslimiinta ku soo arkay isbitaalka Aga Khan waxay ahayd waxaan xadin leh يوسف وأنا سوماليا كنا نولاد دجان كبنجل أقبل كوقوي بري ودن كان كينيا وحكوسو بودي حنون علوس وحنا مسكح ذا كجافر ميديق جارسة وحلوة قبم وايي وحنا لوسو جود بين نيروبي وحمتصدح براد الله جود دبيبة يا إسبتال كأي خان نيروبي وقوس دينيرا 9 مليون أو لعيت كينيا أنا دجان 9 كنوا دولار أي إسبتال كأي خان وهايستا وحوجو حنمية إسبتالك إن لعيت أصل بحيو waxaana habeen kasta laga rabaa $300 dhaqaatiirta ayaa wali la tacaalaysa isagoo xanuunsan TV-ga RTN ayaa booqday isbitaalka uu yaalo walow uu ku jiro qolka baxnaanada waxa la socda xaaskiisa iyo inan yar oo dhalay oo habeenkii seexda banaanka isbitaalka maamulka Aga Khan isbitaal ayaa u sheegay in loo baahan yahay in lacagtaasi si degdeg ah loo bixiyo haddii kala bukaanka ay u haysanayaan lacagtooda xaaska Yuusuf oo isbitaalka aan ku booqanay ayaa ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo caawiyaan saygeeda si looga saaro isbitaalka uu ku xaniban yahay ani magacayga waxa la yiraahdaa Fartuun Cabdi Saleebaan ama Soomaaliyeed oo muslimada ayaan ahay waxaan ku noolahay deegaanka Tana-River County la dhaho meel bangal la yiraahdo Gaarisa u dhow ayaan ku noolahay qof reer miyo iska xamaalataan ahay reer miyo xoolaha haysatana maahi odaygaygan oo oday iska xamaalan jiro asagana ilmihiisa u xamaalan jiro xoog xoogsata ku noolka iska aha oday maalmaha kamid ah marka waxa dhacday odaygii in sar jooga uu ka dhacay oo qablad suuqa dhexdiisa soo ilmihiisa u xamaalanay uu ku dhacay dabadeetana muslimka iyo walaalkii meesha jooga ayaa u gurmaday oo dhakhtar Gaarisa ula cararay dhakhtarka Gaarisa 2 week ayaan ku jiray dib dambe waxay yiraahdeen anaga waxba kama qaban karno ninka si degdeg ah waa in dhakhtar Nairobi loola cararaa ilmaygana waa 12 cunug oo ilmo yar yar oo isma qaday waxa haystaan malaha marka meeshii ba ambulance Soomaalida iyo dadka muslimiinta meesha jooga ayaa lacag noo aruuriyay lacag 30 kun ambulance 15 kun naga qaadatay anaga 15 kale iyo biicabkii wixii ka dhiga siday noo soo wadaameen ba Nairobi soo galay maqriba marna qaano isbitaalkan Aga Khan markii dambe la sheegay in la yiraahdo ayaana la dhigay ambulance way naga laabatay odaygan xaaladiisa critical ayuu ahaa markiiba gurmad ayay ku sameeyeen ayagoo waxba weydiinin odayga qalitaan bay si degdeg u geeyeen dib dambe qalitaankii way ku guuleysteen laakiin ninkii hal bil ayuu ICU yaalay dabadeetana ICU-gi way ka saareen HDU way keeneen maskaxda ayaa laga qalay oo dhiig u fariistay HDU-gi waa laga soo saaray hadda wardka ayuu joogaa hadda 3 week intii dhanna waxayna dhahay waa baxaysaa oday waa la bixinayaa lacagtii waa inaa soo shubtaan lacagtii markaa weydiinay waxayna yiraahdeen waa lacag 9 milyan oo Kenya ah oo u dhigata $90,000 anagana ninka dadkiisa nin Soomaali waaye reer miyo xoolaha haysta ma aha dadka xoogooda ku nool tuulo iskaga nool ma iska korsadaan ahayn hadda iyo dan meeshaas ayaa ku xayiranahay odagina waxa la yiri lama bixinayo waa ilaa lacagta la bixiyaa sidaas ay tahay lacagta bil habeen walba way ku sii darsanaysaa way ku sii socotaa marka waxa la walaalay muslimiinta dan iyo dibad waxay joogaan in la iyo gurmado li caawiyo sidii meesha gacan bina aadan ayaa ku jira gacan Ilaahay baa ku jira in Ilaahay gacan bina aadan iga saaro Soomaalida iyo muslimiinta kulli waxa ka codsanaya inay kaalmeeyaan odayga meesha la iga saaro waxa haysta bala ilmayga hadda waa 12 iyo hooyada waayeen tuuladii baan uga imid muslimiinta ayaa wax u aruurisaa ayaa wax siisaa marka walaalay Soomaalida muslimiinta gabar Soomaali oo muslimada ayaa ahay ila ay gurbataan ayaa idinka codsanaya wa alaykum salaam wa billahi tawfiiq